se mu porové na udává pírne na sebe. Mamač? Hala, je soto ní jolí. A na hvíli mu karo dní. This guy, no. This guy is crawler. He is in Mukhev right now. 6.6. Ani ala suma. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ala khalbiga. Soo dhawaada YouTube channel ka aad daawanaysaan Hamunir Official hadda la soo kacay sidii guri loo xirnay waxa way dirid ma ka digin sidii bandow ilaa hadda videoyaasheenu waxay u yiri yihiin iyagana waxaa ka mid ah laptopka micnaha fayras cunaysa dhan qab meel oo ant fayrasa ka helaysin male qataato laptopki dhana isqataari marka خيار طويل نيت جبن معنا نيت جبن كاميرا دي لو دوبو فيديو قرحان سفي عن لو سو اديت غريو قرح بدن ان انا غن منين مرك هور بتليفون و خن اديت غرين جيري مكسين ان وا الحاله انا درخ كو بارت كو بارنا فيديو هور كجر غدار كجر لبدود سو دنجي ديب لو ايب او تليفون لو فين مرك ساسي تحي انا من يجبي waxa idin soo duu jiro idin soo duuba waa socana waa soo tagnaana marka hadda waxa rabaa inaan hoos u dego maanta inaan banaan ku baxa rabaa waxyaabo yar yar aan iga dhimanaa jiro inaan soo gataa rabaa caana iyo waxaas marka aragna bal hoos sidee tahay isla socdo taleefanka iyo furmo aan yana afka saas ku doona iyo furmo oo diidaadin ma aha qof iska leh riyaad cadday kedua sama faham. Ouch. Waham, no waham ur ilia yang mana ilia yang lebih baik sini kan? Bukan dia. Lagi wah istri antai dulu. Ya kan ayam ada. Dulu kan lagi wah istri ayam maru bina dulu sini antai. Bukan ayam istri dulu ni kan? Kan kafir sayi tuan. Good collector, okay. Can have any lamp. So, can you see this banana? Left and right. Or you can have a banana. Mm-hmm. Mm-hmm. You see? See, it doesn't come. You see, I am a good collector. And then, huh? أنا أقول لك أنا سنين وافي عنا الحمد لله إله أنا كنت بادي وعوا ورنا وحنونا يا برجيت الموسى دوي خندا كهينين أو قوانا يا سحر أبو بس مركو هرتو عالي هداتا جيت مركو كل سوء هذا وحد ريمي عبسي بدن تذكر دن مركا نيبي وحاسله يعني عبسي دو حوكينا وحواي مركي لبارا يا عذر في انت لبارا أول سكوتي هي الغبار مركزي بالغبارن تاعي أنا كوا حفرنا فيديو إحنا نقوله تمام سمير الوحيدة لين مثلاً هواي بنان كمر كأول حس تتسان وين أنا؟ قارياش باك ما يسكبي جرجران إذا قرياش عندي من السالة لا ميج لكن عدل وعي سكويس كان سكويس كتشان بدن ماله لكن حتى في ساسو عدوية مخايا دي هنا هي جنة كل وتسان وعي لكن إن هل دي واجرو
inaa imaatid oo fadhiisid waxba ku cuni kartid inaa takeaway oo qaadataa marka ana gurigeena maqaayadu way soo horjeeda soo maqaayadu waa tan xaafadan waa tan marka midka oo baaritaanka sameeyay waa ku naqaa marka la baar cadaha inuu been sheegay geedka siin kala fiirnay haddaay wuxuu dhahay 36 dhibic 6 anaa xoogaa qandha caadi heysay oo gacantana ay xanuunayso mar walba xanuun igu haysa qandha ay soo korto soo hadda qandhada way iga jabtay intaa meelahan warwareegay maxkama ku naqaa inaa ibaar cadayn oo fiirinayna meelaha qaar lacaga la isu baarooyaa laakiin hadda anaga caadi qof walbo guri galay waa qof walbo guri galay waa kasiri gurtaani oo baara waka ilaaha wax ilaaliyo xaafada deganahay taxadar dheeraad ee muujinayaan qofkii baxay qof ka soo galaya waa la baaraa mar walba baaritaanka kudi taagan xitaa waardiyaasha waka mid ka mid a soo waardiyo waardiyo kala darbaaroya waxaas nin taxadar waay waynu ku mahadsan yihiin marka alxamdulilah ilah inag badbaadiy waxaan dhammaanteen baa naga ilaali insha allah anad haddaa karoonaysan tahay tag alugu fiiriy this guy no corona ani waxaa waay ani 36 dhibic 6 maya bur wejigaaga he's in mukef right now 6.6 ani hada isku maqan corona we find maldives asaba ka cabsan maxaa leedahay akhyaart maxaa leedahay wallahi dhamaan waa salaam asxaabtaada maanta waxa isku soo aada aniga anagu wax dhan in hal mar nala baaro waxaa waaye ugu dambeyn banaanka waa ka imaanay hal digniin ayaa siinaa marka mar walbo banaanka aa aadi haddana gurigaaga aa kusoo laabatid mar walba isticmaal isbreyadan oo jeermiska dilo haddana gacmahaaga iska dhaf haddana ku celi banaanka keliya ma ahan mar walba guriga joogtidna inaad faraxalatid oo gacmaha dhaqatid isku day bal maanta intaas uu videogeynu ku egyahay oo kumaasintid daawashada videogan aad daawateen dhammaantiin waxaa idin leeyahay khayr iyo nabad bashbashi barwaaqo farxad khayr iyo nabaadguur.
خلاص احنا باي باي.